waftida golaha xukuumadda uu badrhasaabka rodgobolka maroodije hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda daakhiliga jananka hawlgelinta bileyska ciidamada qalabka sida ee dhammaan ananxeradainaynu joogno ee aynu martida u nahay gudida garxajis ee uu hogaaminayo suldaan axmed اسماء عدد جديد سالادين تكري و هرسه جديدة يا سالادين تباشا هابر شعرو رمان داتكا كاسو غايب جالاي و هانكو سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام و مالين فر حدد و مالين لان مالا يشوغا و فر حدوة و مدنمو ilaahay baa mahadi u sugnaatay isugu keen keenay halkan inagoo nabad qabna ciidankii buurta galay iyo inteenii kale dhammaanteen inagoo nabad qabna halkan isugu keen keenay mahadda labaad waxa leh beelaha garxajisu ay ogaamianay hogaaminayaan guddida beelaha garxajisu ay gudida garxajishogaaminayso mahadda iyo intii kala shaqaysay ma <mí> hadda kale waxale golaha xukuumadda uu madaxweynuhu hoggaaminayo iyo intii kale ee soo shaqaysayba waxaanu aad iyo <t> aad iyo <t> aad ugu mahadnaqaynaadoo kale go'aankii aanu gaadhnay guddida iyo salaadiinta habar jeclo ciddii qaadatay oo aanan marnaba ilaa weynin madaxdhaqameedkii ka socday gobolka awdal sida ay ka yeeleen iyo siday u aqbaleen iyo siday uga shaqeeyeen marnaba waxaanaan ilaabi doonin ururrada bulshada culima'awdiinta beelaha somalilan dhammaantood dadkii aqbalay oo aannu iyagana u mahadnaqayno waxaannu sugaynaa dad somaalilan qaali ku ah oo aanan weli luuqaddooda maqal oo urura ah ururada intii aqbashay intii aqbashay aad iyo aad baanu ugumahadlaynaa kala qaadi mayna laakiin rag aad u tun weynaayoona aqbalay waa layska garan doona kuwaana xoog baannuu ammaanaynaa intii aana aqbalin oo aanaan weli maqlin iyagana waxaanu ka rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsaa badan aqbalaan waayo dad qaaliyabaa hogaaminaya oo doonaya somaalilan inay madaxweyneyaal ka noqdaan oo doonaya inay dalka hoggaamiyaan oo taariikh qaaliya ku leh waxaa ka mida brofesor ismaaciil axmed ismaaciil samatar oo loo haysto ama uu yahay qhasnadda somalilan loo haysto khasnadda somalilan oo uu yahay khasnadda somalilan ugu saraysa aqoon iyo lexajecloba beelaha arab oo aan cabdalle arab ku jirin iyagoo aannu isaragnay iyagana ballanqaad wanaagsan bayna siiyeen waa garanaysaanoo waa reeraha ugu dhiigga kulul ugu firfircoon ugu lexajeclada badan iyagana ilaahay waxaan ka baryayaa inay sida ugu dhaqsaa badan ay oinoo aqbalaan beelaha garxajis gudidooda waxgaradkooda xildhibaannadooda ganacsatadooda waa dadka ugu mudan ee maanta arrintan ka shaqeeyey waxaan isleeyahay reeraan garanayaa hadduu buurtaa u baxo iyadoo meyd sdaunbay keeni lahaayeeni taladii la doondoonayey ee lalaha walcadaaladdii meeday inaysan weyne maanta la helay annaguna maanta waxaanu helay waxaa laodhan jiray talada garxajis ayaa somalilan ku dhisan tahay maantaa taladiinni abta aan la hayaa maanta taladiinnii muuqatay idinku aan waxba iska dilin mid midaa karaamaysanoo jabay mooyee idinkuaan waxba isyeelin aaa ayaa dhammaan waxa ku soo dejiseen iyadoo dhan sidii loo idiin xukumayna xukunadii oo dhan waa wada qaadateen annaga waxa nagu hadlaysaan annagoo madaxweynaha iyo dawladdiisaba u mahadnaqayna inaannu wixii dhiman dhammayno waxallaale wixii dhiman ee aad tabanaysaan ballan bay noo qaadeen madaxweynuu goob la wada fadhiyo oo guddoomiyaha golaha guurtidu fadhido oo madaxweyne ku-xigeenku fadhiyo oo uu fadhiyo gudoomiyaha maxkamadda sare oo aan cidin u maqnayn ayuu ballan qaaday inaannu qodobada aanu soo saarnay siday tahay aanuu qaadanayno wuu gudbiyey

wiigga soo socda waxaynu filaynaa dhawaaqii oo dhan oo aan waxba ka dhinnayn oo baarlamaanka soo dhaafa iyo golaha guurtida oo u diyaar ah haddaa maqasheen fasax bay galeen gudoomiyaha guurtidu wuxunaga ballan qaaday saddex cishoo emerjensya inuu fadhiisinayo taasuna aanay wax wakhti badanna ka qaadayahayn waxaan leeyahay dadkii somaaliland jeclaa dadkii somaaliland tacabku kaga jiray dadkii somaalilandarka ahaa meel kastaad joogtaan maanta waidiin farxad dadkii somalilan ka soo hor jeeday dadkii cadowgooda ahaa ee aan somaalilan ka mid ahayn ee aan maanta waxaa ka dhacaya ka nahaya iyagana waxaan leeyahay ilaahay hadiiadhaddii aad qalbi fiican leedihiin oo ay idiin qoran tahay wanaagna ilaahay idinku soo celiyo haddii kalena naxdintaasaa weligiinhs somalila waa midode naxdintaa weligiin qaba waxaan leeyay oo kale miidyaha iyo qurba joogga somalilan meelaad joogtaanba xaflad qabsada meelaad joogtaanba isafgarta meelaad joogtaanba midooba meelaad joogtaanba wada tashada meelaad joogtaanba cududiinna iyo codkiina mideeya si somaalilan hanaa qaadkeedu hore ugu socdoelaf wyn reer ceelaf weyn baan ahyo marka ceelaf woyn soo qaadaan waa naxa ilaahu oogaya waa naxa waxaan ku naxaa waxa weeye magaca xun ee u meel qaaday ee la garanayo maanta mid qudhaa u dhiman ceelafweyn mid quhaa u dhiman waxa u dhiman in la gaadho ciddii jabisa in gacan la wada saaro intaasaa u dhiman ceelaf weyn waynu gaadhaynaa go'aan ciddii go'aankaa jabisa in gacanta la wada saaraa u dhiman alisaahid cali saahid war wanaagsani kama soo yeedhayo ma aha cid baa ku biirtay ma aha jabhad baa ku biirtay waxa weeye degaankii baa jabhadda isu guranhaya waxaanu leenahay shayddaanka iska naara waa idinla joognaa waidiin imanaynaa dad kale maarmo ma tihdin dad isku guriyaad tihiin dhaleeyaad tihiin daaq iyo meelaad ku kala tegaysaan ma jirto hubka dhiga sidii arrintii hore lagu gooyey arrinta ha loo wado wawiiinaka dhintant a dambyse go'aammadii ilaaay naxariis jannha siiyo wixii dhaawacmaynilaa h boogadhayo annaguna waxanoo hadhay intaanu xafladaa qabanayno oo dadejinayno waa dul tegaynaa annagoo jecel inay hortayaba dhammaysanayaan dhinacoodaanu istaagdiiantagwidyahaari baaugaashkatoonmrabarigarogu tiaaay